dartan qur-aanka kariimka ah oo muqdisada cashaa ka socday masjid arrowda oo ka mid ah masjidada ku yaalla magaalada buuhoodle oo xarunta gobol kancayn tartankan oo sanadkii labaad ay soo qaban qaaday jimciyatu siraaj ayaa waata si rasmiya ugu soo gabagabay isla gudaha masjidka arrowda oo ku yaalla buuhoodle waxaana ka qayb galay munaasabad tartankaasi ardada loo qabtay maanta soo gabagaboobay oo qaal waxgarad waalidiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waata si rasmiya ugu soo gabagabay isla gudaha masjidka arrowda oo ku yaalla buuhoodle waxaana ka qayb galay munaasabad tartankaasi ardada loo qabtay maanta soo gabagaboobay oo qaal waxgarad waalidiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka cayn iyo sidoo kale garaac cabdirasaad garaac soo faduraan ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay sheekh cabdiraxmaan mursal cumar oo fayn ka bixiyay muddada sharafta badan ee horteena ka muuqata ardaydii aadka musaabaqaadkii qur-aanka kariimka u tartamay dhammaantood mahadcelinta ilaahay kadib waxaan leenahay waa mahadsan tihiin ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina allaha weyneeyey intaa ka bacdi musaabaqadan qur-aanka kariimka waa markii labaad oo ay qabato jamciyatu siraaj masjidkan rawda sanadkii labaad weeye waxaa sanadkan labaad ka qayb qaadanayay tartanka qur-aanka kariimka soddon arday soddonkaa arday waxay ku tartamayeen shan iyo toban jiis iyo shan jiis iyo saddex jiis ardaydaasi runtii sidaynu mikrofoonka kala soconnay intooda badani waxay soo bandhigeen xifdi wanaagsan iyo qiraa wanaagsan insha allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa xiga insha allahu tacaala inay qur-aan intaa kasii badan iyo qiraa intaa kasii badanba insha allahu tacaala ay ku galaan inay dhumaanta allan isugu labid innagoo ku maamuusaynaa gabagabadii tartankii qur-aanka kariimka ahaa oo inoo soo gabagaboobay oo loo qabanayay ardayda madaarista qaar ka mid a dhiganta waxa weeye taas oo ah ka turjumaysa in qur-aanka tacliimintiisa iyo weynayntiisa allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor loo qaaday allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala waman yucadim shacaa'ir allah fa innaha min taqwa alquluub sidaynu ogsoonnahay ee horena loo sheegay sheekh hore uu sheegayay qur-aanku shay ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka usoo dejiyay sheekh uqaadisana ugu qiimaha badnaa qofka ilaahay uu laantiisa u ogolaaday bartana wax wuday uu ilaahay siiyey ilaahay baa mahad leh mahad ilaahay baa leh mahad ilaahay baa leh ilaahayga ina karsiiyey inaan xafladda galabta isugu nimaadno diinta maxamediyada iyo qur-aanka kariimka ah loogu xafladaynayo ilaahayga ina karsiiyey isugu keenkeenay baa mahad leh mahadda labaad waxaa leh aan u mahadmayaynaya oo mahadcelinayaa culimada ku soo tacabtay iyo ardada qur-aanka soo dhigatay ee xifdilay ee maanta xafladooda iyo tartankooda halka lagu gelayo waxaan u mahadcelinayaa bacd xabdillaahi jamciyatu siraaj iyo ciddii kale ee maaragtay ay kasoo qayb gashay suurtogelisay inuu tartanka ku qabsoomo waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaah ayaa mahad leh anaguna iyagana si gaara ayaan u mahadcelinay qur-aanka sidaa laynoo sheegay insha allahu tacaala haddii aynu sii wado insha allahu tacala inaga maraa ka midi gaadhayna insha allahu tacaala madaaristu inay sidaa mar maaragtay ku tartamaan oo iyaga dhexdoodu ay noqdaan shay lagu tartama waxaa ugu haboon kalaamka ilaahay ayaa ugu haboon awalan mahad waxaa iskale allihu suurto geliyay in qur-aankii skriinka ah caruurta nabigeena ku fadhida ay ku tartamaan siyaabo badan oo la soo koobi karin ayuu ilaahay mahad ugu leeyahay waalidkii isku taxalluujiyey ee ilaahay karsiiyey inay caruurta ku tabcaan waxa weeyaan waa mid xagga allaga tigin wey ilaahay baa maqaaka qayb oo haddii aan ku leeyahay isaguna sida wuxuu bartay wuxuu bara waalidku waxaa loo baahan yahay inuu wixii
أرضي وحفظ الله إنه عدينا كل الجاسيين وهو عدينا كل الجاسيين وحفظ الله ما بدي إيمانكم وهو رأيه يسلام لبنكم رحمت بنت رضا بضل أمني قد أين هاي سنة عروتا قرها بضل يلي يركعها قرآن إله تبتمي إله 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 حاسركم هدنين أنت أكدب وحايا ورما حدسن علماء دي حفلة سوق بقاريين هدي جرية تتهاي هدي معلمين تتهاي هدي مشايخ تتهاي آدى لمر مهدسن تهين وحايا ورما حدسن dadka aanu soo barbaariyay oo soo labisay darasadaha u diray idinkuna aad baa mahadsan tihiin waxa ayaguna mahadsan carruurta yar yarka oo dhalinyarta yar yar oo qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala tartamaya oo qur-aanka ilaahay baranaya oo garabta jaayisadaha qaadanaya waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo aad baa mahadsan tihiin allah idin barakeeyo allah idin koriyo qur-aankana ilaahay ha idin fududeeyo dhammaanteen qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala koo barta oo ku dhaqma ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ka dhigo dhalinyarta waxaan leenahay qur-aanka bartay hambalyo wax fiican baad baranaysaan runtii waxaad haysataan wax wanaagsan marka ugudambeyntii waxaa halkaas abaalmarino iyo sidoo kale lagu guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka galay tartanka qur-aanka kariimka iyo sidoo kale ardadii ka galay kaalmaha labaad ayadoo halkaas ku guddoonsiiyeen garaac cabdisaaq garaasoofa duraan iyo sidoo kale waalidiinta ardadaasi xuseen xasan cadde telefishinka caalamiga kalsan tv buu hodle